أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر وادوار كسو حنا مي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كميل كفرود داوار كي قدن بي واصبح نمات جمعا وخذ بحساسي اي نصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية على الدائرة أولا الشيغة إنو كود عاي عدركة كنسر كأهوا نينكي ومدى صومالي دباتي أو أه أفهايينكا أورك الشباب أفهايينكا قودي كوحدة الشباب يا وحا الله الشيغة إنو كود عاي حنونكا كنسر كأهي سيدا وشاعكا قادي قدوميها مدوك إيه بدلان عبد اللطيف موسى نور سانياري أو الشيغة إنو حلي حوق مهيمهي قدومي سانياري أو ورقرال أي صور إيه برتي سقار كأي فيسبوك يا الشيغة إن حوالو كل صونان كرا أو أي هلين أي كو غادين إن حالات هاليس أي أو كسوغن يهي شيخ علي الدائري أو مدفق أخ أفاينك دقدقاقا كوحد على الشباب إسلام ركاسيني دباتو حوغن أو جيسدي ملايين سوماليات قدومي وحوك كلا أو انتاسي كسي درا إن أفاينك أو سيحون أو حليلي حنونك كنسر كا إسلام ركاسينا وهاتان لدالا دعيو حالات أدو أدك sidoo kale wuxuu intaas raaciye waxa bishaaro iyo guul ah dhigi umada islaamka ah oo ilaahay ka soo saaray dushooda aakhirana ay sugeyso cadaab daran oo looga gudayo wixii dhibaato ay adduunka u geysteen umada islaamka ah ayuu yiri cali dheere ayaa in muddaahi ka soo muuqan warbaahinta balse ma jiraan ila madax banaan oo xaqiijin kara xaaladda dhabta ah ee uu haatan ku sugan yahay si kastaba ilaa ayaa hadda ma jirta hadal rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca al-shabaab oo ku aadan xaaladda caafimaad ee afhayeenkooda maadaama la soo wariyay inuu ku dhacay kansarka oo keliya si kastaba ha ahaatee haddii uu ninkaasi xanuunka u geeriyoodo ummad soomaaliyeed ayaa neefta ka soo fuqi laheyd dhinaca kale amar culus oo la dul dhigay gaadiidka madaxda iyo kuwa shacabka ee magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa amar culus ku soo rogay dhammaan gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada muqdisho iyo kuwa sida gaarka ahi loo leeyahay ee lagu dhex wato gudaha caasimadda taliska ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafikada ee gobolka banaadir ayaa faray in gaadiidka kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa madaxda ay wataan in loo sameynayo sharciga gaadiidka sida buugga iyo aqoonsiga darawalnimo bishaar abshir geedi taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafikada gobolka banaadir ayaa sheegay in arrintani ay u sameynayaan sidii kor ugu qaadi lahaayeen ammaanka caasimadda iyo badqabka waddo marista sidoo kale waxa uu xusay in uu qorsheysan tahay in waddooyinka magaalada muqdisho ay keenaan ciidamo dheeraad ah oo xirfad u leh marista waddooyinka oo muddooyinkii dambe ay shilalka ku soo badanayeen taliyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in shilalka gaadiidka ay ku soo bateen magaalada muqdisho isagoona carabka ku adkeeyey in qof walba oo gaari ku dhex tan magaalada ay ka qaadi doonaan imtixaan si buu yiri loo hubiyo darawalnimadiisa amarkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada muqdisho caasimadda dalka laga dareemayo saxmad fara badan oo dhanka waddo marista ah islamarkaasina ay xiran yihiin waddooyinka muhiim ah halka kuwa kalena uu ka muuqdo burbur aad u weyn dhinaca kale madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada oo ah kii ugu horreeyey kadib magacaabistii golaha xukuumadda madaxweynaha ayaa wasiirada cusub kula dardaarmay inay shaqadooda u gutaan sida ugu habboon iyadoo wasaarad walba ay xoogga saarayso shaqada u gaarka ah islamarkaasina ay xoojinayso shaqooyinka kala dhexeeya wasaaradaha kale waxaa madaxweynuhu uu xusay in hufnaanta shaqada ay tahay mid lagu qiimeyn doono wasaarad walba islamarkaasina isla xisaabtanka iyo dabagalka wasaaradda ay noqon doonto kuwa joogta ahi madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in shaqada shacabka loo hayo ay u baahan tahay dulqaad iyo samir waxaa madaxweynuhu uu hoosta ka xariiqay in qof walba oo ka tirsan bulshada ay tahay in loogu adeego hannaan hufan oo shaqo wanaag ay ka muuqato gebagabadii waxaa madaxweynuhu uu sheegay in xukuumadda cusub ay shaqooyin baaxad leh u yaalaan taasoo u baahan dhiiranaan iyo dadaal aad u weyn ayuu yiri fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xoog xasaasiya xasan sheekh maxamuud afka furtay islamarkaasina sheegay in mukhtaar roobo uu afduuban yahay filla soomaaliya odowa iyaal cadaala oo hobyo geeyey lacag aad u fara badan aan ku horreeyay madaxweynihii hore soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ka qayb gelayay dood lagu qabtay barta twitterka isbace ayaa markii ugu horreysay si daahfurnaan ahi uga hadlay xariga shiiye mukhtaar roobow abuu mansuur oo ku dhowaad 3 sano u xiran dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan filla soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa marka hore afduub ku tilmaamay xariga mukhtaar roobow wuxuuna tilmaamay inuu sharci darro yahay xarigiisa isaga oo arrimo siyaasadeed u sababeeyey arrintaasi madaxweynihii hore dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in roobow uusan u xirnayn arrin amni darteed balse xariga laga leeyahay dano kale waa la afduubtay waxaan ku tilmaami karaa
qof la soo afduubtay oo u xiran arrimo siyaasadeed umana xirno arrin amni ayuu yiri musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in xariga sheekh mukhtaar roobo cali abuu mansuur inuu meesha ka saaro in hoggaamiyaal kale oo ka soo goostay ururka al-shabaab ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka soomaaliya waxaa kale oo xusay in dowladdu ay albaabka ka soo ooday hoggaamiyaal muhiim ahi oo dib ugu soo noqon lahaa kooxda al-shabaab islamarkaasina isku soo dhiibi lahaa federaalka soomaaliya mukhtaar roobow oo muddo ka tirsanaa hoggaamiyaasha sarsare ee kooxda al-shabaab ayaa dowladda soomaaliya isku soo dhiibay bishii agoosta ee sanadkii 2017 isaga oo bilo kadib markii lagu soo dhaweeyey muqdisho oo isku soo taagay xilka madaxweynaha koonfur galbeed balse xilligii doorashada oo ahayd bishii diseembar ee sanadkii 2018 ayaa laga soo xiray magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ahi ee dowlad goboleedka koonfur galbeed islamarkaasina ciidamadii itoobiyaanka ahaa shacab badan xasuuqeen halkaasna farmaajo wuxuu ku saaray lafta gareen oo dhanka hooyadiisa qaraabo ay ka yihiin dhinaca kale xog la helay lacagtii ugu badneed oo odawaayaal cadaala geeyeen galmudug ololaha doorashada ayaa waxa uu yahay mid la doonayo in la iskugu diyaariyo doorashada baarlamaanka federaalka soomaaliya xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka soo socdo galmudug jubbaland iyo koonfur galbeed ayaa waxaa gaaray musharaxiin dhowr ahay kuwaas oo doondoonaya helitaanka kuraasta xildhibaannimo degmada hobyo ee gobolka mudug waxaa maanta gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda cabdiraxmaan yuusuf alcadaala si uu u muujiyo doorkiisa ololaha doorashada xildhibaannimo maalmo ka hor waxaa isagana isla hobyo tegay oo kulamo bulshada deegaanka ay la qaatay xildhibaan cabdiraxmaan xuseen odawaa hal kursi ayay u wada tartamayaan alcadaala iyo odawaa labaduba waxay si gaara ugu tartami doonaan kursiga golaha shacabka ee cadaada yaalla taas oo xuuraansi ku haya beelaha deegaanka warar ayaa sheegaya in lacag badan ay ku bixinayaan labada musharax sidii ay guul uga heli lahaayeen qorshahooda xildhibaannimo sidoo kale dhuusamare baydhabo iyo kismaayo waxaa ka socda ololaha doorashada oo aqalka sare iyo golaha shacabka loogu jiro jowhar oo ah caasimada hirshabeelle iyo beledweyne waxa ay weli martigelin musharaxiinta kuraasta baarlamaanka federaalka doonaya marka loo eego magaalooyinka kale ee dalka dhinaca kale ila wareedi lagu kulsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble oo xilal agaasimayaal guud oo dowladda dhexe ah siiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar taasi oo la sheegay inuu ku abaalmariyey xogta la helay ayaa sheegaysa in cali guudlaabe uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhowaan la magacaabay qoorqoor ayaa sidoo kale geystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dhowaan la magacaabay halka mahdi guuleed uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu isagana keensaday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya kaasoo ay qaraabo dhow yihiin farmaajo si rasmi ah looma oga sababta hase yeeshee waxaa soo baxaya in ay jiri doonaan agaasimayaal kale oo ka imaan doona maamul goboleedyada kale ee harsan sida puntland iyo jubbaland iyo koonfur galbeed madaxda maamul goboleedyada oo ka faa'iidaysanaya xilliga kala guurka ah iyo culaysyada haysta ayaa la sheegay inay damacsan yihiin in ay isaga yareeyaan magacaabista xilal kala duwan kuwaasoo ka dhici doona dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood rooble ayaa ka hor magacaabista wuxuu wasiirada dowladda ka reebay inay sameeyaan wax magacaabis agaasimayaal ahi isaga oo si toos ahi ula wareegay awoodihii wasiirada xukuumaddiisa si kastaba ha ahaatee rooble oo xilal ku abaalmariyey qaar ka mid ahi madaxda maamul goboleedyada dalka dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.